sanadkii hadda la soo dhaafay qaar baan biyo galin oo sanadkoo dhan biyo dhaansanahayay lixdaas ama sagaalkaas deegaan oo ceelasha ah ceelkii ugu importansanaa ee degmada Jariiban waa jaban yahay hadduu jabay wuxuuna ka jabay matoorkii waa shidan waa joogaa bamkii waa nool yahay wax biyo oo ka soo baxaa la waayay wuxuu igu leeyahay muur baa ku noqday wuxuu u baahan yahay gurmad degdeg ah oo xaaladaas sidii kolonaha looga soo guri lahaa loo buufin lahaa waa umburtanti weeye dabacadaha dhulka magaalada iyo dhulkii xooluhu ama magaalooyinku ahaayeen waxa wadooyina oo ay leeyihiin waa dib waa mushkulada ugu daran oo wadooyinka dadka meelaha laga qaylinay magaalooyinka ka samaysmeen meel biyo loo mariyo way adag tahay waxaan madaxda halkan joogta maamulada culimo awdiinka intan codkayaga maqli doonta waxaan leenahay xaalad aan caadi ahayn baa meesha ka jirta khaas ahaan dhulka waxaad la socotaan markii xaalufku dhaco waxa la soo aadaa dhulka caduunka la yiraahdo ummadii halkaas ay isugu timid waana biyo beesh dadku dhaqanka ay ku dhaqan yihiin waxa weeye dadku booyada waleeya barkadihii waxa leeyahay haamihii biyaha lagu shumaahayna waa helahayaa labada qaybood oo ugu daran waxa weeye wixii wadadii la mari lahaa iyo wixii loogu gurmanay facility-ga ahaa labadaas baa ugu daran haddaan la helin ceelkaas Jariiban haddaan xal loo helin dadka intiisa kale xal say u yeelata waa adkaanaysa waayo meel biyo looga soo dhaaminayo ma leh hadda toddobadaas sagaalka meelood ay sheegay laba ceel oo dad samafal sameeyeen oo salax iyo meesha la yiraahdo balanbal laga sameeyay labadaas meelood waa aaga ugu roon oo dadkoodu ay ku liibaanay ay dadkii samafalka sameeyeen Ilaahay khayr ha ugu bedelo rabbiga subxaana qaadiraha inta kale oo la socota oo ilaa Dhoobcantuug ilaa ceel xagar ilaa intaas saa u meeraysan meesha la yiraahdo dhammaantood waa 37 deegaan oo maanta u baahan emergency case u baahan hadda ma oran karo xaaladda maanta taagan waana soomanahay waana soon meeshii ugu dambeysay lastic hadda saaka ila soo hadlay nabadoonnadii iyo dadkii waxgaradka iyo maamulka degmada ka soo tagay beela soo hadlaya awoodda ugu daran waxaan codsanayaa in ceelka wax laga qabto haddaan ceelka wax laga qaban waxa kale oo noo suurtagalaya ma jiraan midda ugu daran waa kaas waayo labada ceel oo magaalada ay lahayd mid awal buu biyo yaraa kii waligii lagu shaqaysan jiray oo markii xaaladda taa loo gurman jiray oo loo biyo dhaamin jiray oo abaaraha ka saari jiray waa ceelka saas noqday inta kalena hadda meel laga gaari karo waana ceelka ugu habboon oo centerka ah oo carrada magaalooyinku ay ku xiran yihiin oo u baahan in noogtahay u baahan waa kaas waxaan hadal ku soo aruurinayaa ilaah baa rabbiga subxaana qaadira asaga baa naga kaafin kara xaaladdan maanta taagan kan dawladda iyo ganacsatada iyo samafaliyaalka deeq ilaahay baa bixiya oo rabbiga subxaana qaadira baa deeq leh oo gacan weyn laakiin xaaladan caadi ahayn baa ka jirta oo markaasna yaan loo qaadan nin wax bararsanaya yaan loo qaadan nin baa waxaan yiri ayaan dhexe xaaladda ka waran waa barwaaqo yiri maxaa dhacay baan waxa dayrsado yiri nin wax kala harhayaan baa dayrsada xaaladda maanta jirta nimayo waa last game haddaan biyo asbuucan ay hel waa run in la dhinto bay halis u tahay intaasaan ku soo aruurinaya